daray qodobka 16aad ee qodobka 22aad qodobkaasi oo mudane daasil mudane xirsi walaalteed ee badane sharqane haweeni mudane halku daro marwo marwooyin ama marwo way marayaan an waxaan aagsanahay waruti wa labiya dedig laakiin kalmad qiimo badan oo koobsanaysa oo macnaheedu yahay walaalkayga qiimaha badan ee jecelahay ee sharfan markaad qofka ku leedahay kelmad noqonaysa walaalkayga hanuunsan ee toosan eenu hanweynahay kelmaddaasi oo koobsanaysa oo macnaheedu yahay kuno waa nabadgelyo kuno waa salaam weeyaan ilaa idha guddoomiya kuno guddoomiye waxa weeyaan inantiina dul waxa weeyaan kuno guddoomisay noqonaysaa marka kelmadda kuno waxa weeyaan kelmad qiimo badan oo salaama waxaa la moodaa waa tii laga hadlayay golaha iyo amnigiisa mudanayaashu inayna ula soo gelin qoladeeda reer galbeedka yaxyiga fadhiya iyo annaka kulley ma qaadano gud ma qaadano toorayna ma qaadano ayagaa aalihaadan saaxiibaday markaan kelmadda huunno waa inu galaheenna qaataa si macnahan uga maaranno gud iyo toore iyo baaskolad iyo waxay iska baabaanaba insha allah idhaa ee mandaqada amniijanka ku naalno waxa weeyaan xaaladda amni iyo dhaqaale aan wanaagsanayn oo had iyo jeer dhici karto maaragtay in laysu quuniyo xoog laysu quuniyo gobolkan dalkeenna waxay nahay dalka ugu tiro yar xagga bableeshanka jabuuti oy awoodka la ilaaliso ayay naga tiro yar an waxaan doonaa si aynu sunno fiican oo qudbo xasan u noqono goleheenna in xoolnoosaadka waajib laga dhigo qodob in mudane kaste ama hoono kasto halkan fadhiyaa oo saddexaas samayhaw yeesho maadaama mushaarkiisu ku filan yahay si aynu tusaale ugu noqono bayac mushtarkeena iyo dadka kale ee dhaqaalaha haysta haddii lahayna tuurta iyo tilka si aynu taranta ku xoojino insha allah waxaan halka sidoo kale waa soo jeedi wey waa soo jeedi waxa weeyaan tarantaynu badinaynaa waxwey soddonaad walaalkay ibraahim baan ku taageersanahay kolley madaxweynu waad ku soo gal madaxweynihii qaranka waynu jecelnahay iyo inaanu istaagin waan aaminsanahay culummada waxay soo jeedeen iyo ragga kaleba aniga laftigay habeenkii horeen akhriyay dareen ahaan ha loo istaago waxa weeyaan taasi shay baan u arkay laakiin waxaan aaminsanahay madaxweynihii jecelahay inaan si kalabeer isbaskare isagu ina salaami gacanti taagay inaguna inaynu dhahno kuna soo dhawow markaa soo galo waxa weeyaan waa galmo daymo badan anbaynu sacab u tulmayn ku soo dhawayno isagiyo martay sharafta k